shacabka Kenya ayaa wali ku dhaqmin amarradii dhawaan soo saartay ee dawladda Kenya ee ku aadan ka hortaga caabuqa COVID-19 muddooyinka u dambeeyay ee si weyn saameyn uga geystay guud ahaan ba caalamka iyadoo Kenya ay shaacisay inay jiraan kiisas la xiriira caabuqa COVID-19 oo laga helay dalkani ee Kenya. Hadaba wariyahayaga Cabdiraxmaan Qaliif ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada tan Nairobi, waxaana uu inooga diyaariyay warbixintan. iyadoo ay dowladda dalkan Kenya uu baaqdo shacabka in ay kala fogaadaan ayna guryahooda ku sugnaadaan si loo joojiyo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo caalamka ka yaabsaday, ayaa waxay u muuqataa in Kenyaanka aydan iskaga dhigaynin talinta dowladda. Waxaanu booqannay suuqyada waaweyn ay ku ganacsadaan shacabka danyarta ah. Goobahan ayaa waxaa ku badan dadka, aadna ayay iskugu dhow yihiin. Tan oo ka soo horjeedo amarka ay dowladda bixisay oo ah in qof walba uu qofka kale hal mitar ka fogaado. Waxaa kale oo suuqyadan ka hirgelin xirashada marooyinka lagu daboosho gafuurka. Shacabkan ayaa sheegay in ay gadan karin marooyinkaasi. Inkastoo ay dowladda iyo waliba waaxda caafimaadka adduunka WHO ay shacabka u baaqayaan in mar walba ay gacmaha iska dhaqaan, haddana tuubooyinka suuqyadan ayaaba wax biyo ah lahayn. Waxaa intaas dheer, nadaafad darida ka jirto suuqyadan ayaa halis u ah inay jirooyin kale ka dhashaan. Shacabka qaar ayaa noo sheegay inay guryahooda ku sugnaan karin sababtoo ah waxaa sugayaa caruur u baahan in la quudiyo. Waxaa la qiyaasaa in boqolkiiba 60 dadka ku sugan magaalada tan Nairobi ay yihiin dad iska danyar, kuwaasoo badi agoodi karin cunno 3 mar ah maalin walba. Qaarkood ayaa sheegay in xanuunka korona ay diyaar u yihiin laakiinse ay iska celin karin gaajada. Coronavirus ayaa ku sii faafaya dalkan Kenya, waxaana maalin walba wasaaradda caafimaadka shaacisaa kiisas cusub, kuwaasoo aan badi la ogeyn halka ay ku dambayn doonaan.